ururka caalamiga ah ee gaadiidka dhinaca cirka ee loo yaqaano international air transport association loona soo gaabiyo i a t a ayaa sheegay in aanay jiri doonin diyaarad dulmarta hawo aan la isku hadleyn karin ammaankeeda xilli uu khilaaf ba-aanay u ka taagan yahay maamulka hawada soomaalida afhayeen u hadlay i a t a ayaa waxa uu u sheegay mar uu u warramayey wakaaladda dhinaca duulimaadyada ka faalloota ee loo yaqaano simbal falayin in khataraha iyo halisaha dhinaca amni ee badqabka ee ku gadaaman maamulka hawada soomaaliya uu yahay mid keeni karaa in laga leexdo hawadaasii maadaama oo hawo aan amni ahayn diyaaraduhu aanay isku hadlayn karin iyagoo oo ka fikiraya badqabka rakaabka saaran diyaaradahooda warbixintan ay baahisay simballyin waxa ay ku sheegtay in saraakiisha dhinaca hay-adda duullimaadyada ee soomaaliya ay arrintan waxba ka qaban kari waayeen isla markaana ay u gudbiyeen wax kaqabashadeeda arintan raiisal wasaaraha soomaaliya si u u qaado tallaabo dhinaca siyaasadda ah oo arrintan wax lagaga qabanayo ama xal loogu raadinayo ururka i e t e waxa uu sheegay dhinaciisa inuu wado dadaallo ay la kaashanayaan hay-adda qaramada midoobey u qaabadsan dhinaca duulimaadyada ee ekawa iyo weliba hay-adaha duulimaadyada ee ku yaalla gobolka geeska afrika si wax looga qabto arrimaha ka taagan hawada soomaalida islamarkaana loo sugo badqabkooda warbixintani waxaa intaasi ku dartay in somalilan ay isku dayeyso inay hawadeeda si gaara u maamulato sida warbixintan lagu yidhi kadib markii ay ku qoreen barta egas ama twitterka ay somalilan ku leedahay hay-addeeda dhinaca duulimaadyadu inay doonayso inay si gaar ah hawadeeda u maamulato ka do? dib markii ay soomaaliya carqaladaysay diyaarado ku soo socday somalilan warbixintani waxa ay intaasi ku dartay in hawada soomaalida oo ah tan ugu mashquulka badan oo ay maraan diyaarado fara badan oo u kala goosha qaaradaha afrika iyo eeshiya iyo qaybo ka mid a qaaradda yurub

dhinaca dalalka ku yaalla eeshiya iyo weliba bariga dhexe xiisadda dhinaca maamulka hawada ee u dhexeeya somalilan iyo soomaaliya ayaa waxa ay bilaabantay oo ay salka ku haysaa heshiiskii isfaham ee dhex maray somalilan iyo itobiya ee ku saabsanaa dhinaca badda waxaana tan iyo intii arrintaasi ka dembeysay ay soomaaliya isku dayday in ay celiso ama ay carqaladayso diyaarada ku soo socday garoonka diyaaradaha ee cigaal international airreport ee magaalada hargeysa diyaaradahaasi oo ay ka mid ahaayeen diyaarad ay etoobiya airline lahayd oo ay la socdeen mas-uuliyiin etoobiyaan ah oo somalilan imanayey iyo weliba diyaarad kale oo emergency ah oo iyaduna doonaysay inay qof xanuunsanaya ka qaado madaarka hargeysa ayaa iyadana hawada laga celiyey waxaanay arintaasi keentay in ay hey. arinta khilaafka hawada ee somalilan iyo soomaaliya ay cirka isku shareerto وعنا امي كا اي قشي ما هودا سومالي لان يو سومالي يد ياردها يدو اي خطروين اي يولا أي كمو چين ايان دياردها هوا دا سي اديك سدا لما اوغا هالكا اي كدن بين دونا خلاف كان هودة اي او دحي يو سومالي لان يو يا يدو اي ولا عكو ابورتي دياردها الركاب كسي دا اي استعمالا wana diyaaradahani badankoodu ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay hawadaasi ka baydhaan maadaama oo aanay jirin isku halayn dhinaca badqabka ama nabadgelyada ah oo ku saabsan marista hawadaasi هي وعانت هيدو الله هو أدي يا ضفيعان كرام طول نصقة هي